iiraan ayaa arbacadii u yaadhay danjiraha ruushka ee dalkeeda fadhiya kadib markai ay xukuumadda moskow ay bilowgii toddobaadkan bayaan wada jira la soo saartay qaar ka mida dalalka carabta bayaankaas ayay ku jireen qodobo taabanaya jasiiradaha murankuu ka taagan yahay ee ku yaalla gacanka bershiya tallaabadan ayaa ka mid a khilaafka dhifiya naadirka ee dhex marah iiraan iyo ruushka iyada oo xidhiirkah labada dal uu sii xoogaysanaayey tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii ruushku ku qaaday dalka yukreyn iiraan ayaa siisay dalka ruushka diyaaradaha ay samayso ee aan duuliyaha lahayn kuwaasoo moosko ay u adeegsatay duqaymaha ay ka geysato dalka yukrayn sidoo kale labada dal ayaa si weyn u taageera xukumadda bashaar al asad wakaaladda wararka ee dalka iiraan ayaa sheegtay in loo yeedhay tanjiraha ruushka si wax looga weydiiyo bayaankii wadajidka ahaa ee lasoo saaray isniintii kadib kulankii dhex maray ruushka iyo dalalka khaliijka bayaanka waxay wasiiradu ku caddeeyeen inay taageersan yihiin dadaallada lagu doonaayo in xal nabadeed laga gaadho xaaladda ka taagan jasiiradaha saddexda ee kala giritertan lisartan iyo abumuuse iyadaoo loo maraayo wadaxaajood laba dhinaca ama ingiiska la geeyo maxkamadda cadaaladda ee dunida ayaa lagu sheegay bayaanka sida ay faafisay wakaaladda wararka ee sacuudigu iiraan ayaa jasiiradahan la wareegtay sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo toddobaatankii kadib marka ay ka baxeen ciidamadii ingiriisku waxayna u arkaan inuu yahay dhul ay leeyihiin oo aan gorgortan geli karin hase ahaatee imaaraadka carabta ayaa iyaguna u arka inay leeyihiin jasiiradahan iyagoo wakhti dheer ku cadaadinaya iiraan inay aqbasho wada hadal khaalid cali ismaaciil c b a t v hargeysa <-se> <ored> <objectively>